ciidan kana ba sugida isirdoonka qaranka ee fadhigoodu yahay degmada Baraawe ayaa howlgal la qorsheysan oo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada ujeedka howlgaladan oo ahaa xaqiijinta amniga inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay ciidan ku baaritaano ku sameeyeen gaadiidka soo galaya magaalada xaafadaha iyo wadooyinka muhiimka ah Umar Yaalo Cabdi oo ah taliyaha naba sugida isirdoonka qaranka ee degmada Baraawe oo goob gaar ah kula hadlay boqolaal shacab ah ayaa ku booriyay la shaqeynta laamaha amniga iyo inay soo gudbiyaan xogaha qawaarida si loo xaqiijiyo amniga waxaan aniga idin farayaa laamaha amniga inaad la shaqeysiin wixii aad aragtaan wafki ku cusub magaalada wafki aad ka shakisaan waa in aad dabagal aad ku sameysiin laamaha amniga degmada تي إذن كوكو دو إنا ورقلون كو سميسين إن شاء الله ما داما أو إذن دو يحافيسك نواسوكو دا إن ويهي آد أركتان إن أو شعبك ديواتو أوكيني كرا ديجما دي ديواتو أوكيني كرا دولة دي ديواتو أوكيني كرا إن آدنان قارنين إن آد سوشو يكتان حافيسك إذن كوكو دو ina dorgelin siisan si degdeg ciidimo loogu diro qatartaas markaas laga hortago insha Allah amniga in laga wada shaqeeyo adul baydan u tahay diyaar ma tihiin amaanka degmada gaar ahaan xaafada aad degan tihiin amaankeed in laga wada shaqeeyo diyaar ma tihiin lama amniga in kala shaqeeyaan diyaar ma tihiin aad uma santihiin aad uma santihiin waxaan idin leeyahay guuleysta wixii dheerada aad aragtaan wargelinna soo siiya waayadii dambe ciidanka NISA iyo xoogga dalka ayaa gobolka ka waday howlgallo amniga lagu sugayo dhammaan howlgalladan ayaa qawaarida loogu dilay xubno muhiim ah iyadoo la burburiyay baraha kontrol iyo talisyada muhiimka u ahaa kooxdani Aways Moomin Xasan Aways Okay warbaahinta qaranka Shabeellaha Hoose